السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا ملقها يو شرفت عليه إن داونا إساي ميل كستا أو دا دنيا دا كتشوكتان وحالة سوق عليا من تيان وديسو قد بنش ري برنامج كيني نقايسيقا وراركا برنامج كيني نقايسيقا وراركا إي إيقا أيا وحان كسو قادن طونا إي أو دا يالدا قماد يو سياسيين وكرا دبقا دي مغالو ينكا هرقيسي يقرو يارين تاكو سابسان نبد قليا دا iyo culada markaasi ka dhisaalay tukarraq iyo arin arinta arin socota oo iyana ka dhacday magaalada Brussels ee waddanka Belgium-ka oo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u ciday engineer Faisal Cali Waraabe iyo professor Cali Khalif Qareed ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amurahaas waxa ay la gurfeeyaya Mustafa Cabdullaahi Jaamac oo loo yaqaano Mustafa Kaysane waa nin arrimaha siyaasadda iyo guud ahaan xaaladda gobolka aad ula socda gaar ahaan amurahaasi waxaanu wax ka weydiinay amurahaasi bismillaahir rahmaanir rahiim arrinta ku saabsan horta arrimaha ugu xisaab badan ee iminka aynu gacanta ku hayno ugu horeeyso arrinta tukarraq ee odayaasha isxilqaamay iyo madax dhaqameedka iyo aqoonyahanka ay wiigii ugu dambeeyay ay u tageen Garoowe kaana waxa ka horreeyay odayaal kale oo iyaguna dhigooda ah oo Hargeysa saaso kale u yimi arrinta marka haddeen ku noqono aasaaskeeda hore waa khilaaf siyaasi ah weeye arrinta culada keentay marka waxa meesha ku dheer waa khilaaf siyaasiga uu jiray ilaa marka dadib loogu noqdo Act of Union-kii labadii jamhuuriyadood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ee 1966-kii ay soo yimaadeen khilaafka ku saleysan isagu iyo maxayda kala tagoodu waa halkiisa waa khilaaf siyaasi weeye laakiin waxa dheer wax weeyaan arintii waxay noqotay colaad bulshadii saameysay ayaa meeshii ka timi arintii xuduuda ee tukarraq marka taasaa marka waajibka iyo dhaqanka aynu leenahay ee Soomaaliyeed ayaa dhaqan walaalnimo iyo wada noolaansho ku dhisan oo aan la kala maarmaynin marnaba wax kala kaxayn karaya dadkana aanu jirin haba yaraatee oo ka sarreeya si arrimaha siyaasadda ka sarreeya dabeetana waa tii marka halkan ay ka tageen odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahan iyo odayaal isxilqaamay ay tageen halka walaalahoodii ay Garoowe ugu tageen sida aynu warka ku hayno si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii nabadii ay halkaa geeyeenna waa lala qaatay sidaasoo kalena waxaa laga yaabaa Britain-a in maxay ahayd saasoo kale wax kastaba lagu xaliyo bulshanimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu xaliyo marka waxaad moodaa halka dad badan baa warwarkii ka dhacay iminka oo maxay u haysay arintu inay halka ka sii xumaanayso halka ka sii fogaanayso waxa la ogaaday marka runtiina dee waa bulsho wada degan weeye oo halka ay halkaaba degan oo dhaqaaluhu iskaga xidhan yahay oo ehelnimadu iskaga xidhan tahay oo dhiiggu iskaga xidhan yahay wax u qaybsan aanay jirin haba yaraatay marka waxaad moodaa daruur tahay yar iminka inay faa'iidantay ayaad moodaa waa tahay doctor Mustafa waxaad carabka ku dhufatay in ergo markii hore ay ka timi Puntland oo ay Soomaaliland yimaadeen deedna ergidan kale ay daba martay yaa igmaday ergooyinka mayaga istiray mise maamulada labada dhinac ay kasoo kala jireen baa tiray ma waa arrin ka sarreysaba waa arrin ka sarreysa maamul ka sareysa waa waajib dhaqan weeye waa waajib walaalnimo waa waajib ehelnimo waa waajib Soomaalinimo waa waajib qofku aanu cidba ku hadlaynaynin marka ehelkiisa dhexdiisa dhibaato ay timaado marka uma arkayaan iyagu heer dowladeed iyo heer siyaasadeed iyo heer Act of Union iyo muxuu ahaa waxa wada hadal laga wada hadli doona iyo halka ma aha ee waxa weeyaan heer bulshanimo heer walaalnimo heer dad isxilqaamay weeye anigu sidoo kale baa arko dad isxilqaamay iyagaana dowladaha ka xoog badan iyadaana madaxda labada dhinacba iyaga muxuu ku qancinaya oo kala hadlaya wixii danta ummadu ay ku jirto madaxduna waa hoggaansamaysaa sidii rajaynayno arrimahan oo kale waxaa jira madax dhaqameed gashay mar hore oo boqorasmaan buur madow kale uu ka mid yahay oo shir ka dhacay lagu calimay saariyey nin sultaana Puntland meel ka mid ah carmo markii uu soo laabtay xabsiga ayaa la dhigay haddii ay iyagu isxilqaameen kuwan ku dhowdo sharcigii lagu qaaday buur madow mid la midih
مشروعي كسر هيا يعني يوم مركها وصعونا وي هل كاوي كوكر دوينتي هل كاوي كوكر دوينتي وضياشني رنتي نبات بي اوقل قالين دبتنا نبات دينا وحي كلاحي لير عدا خصيصي او اه محيل الدولة ده هير دولة ده يهير مامول بي دبتنا قولدي حقا سنة بنتنا بي لسعوسيين iye de maamulka halka ka jiray ee qoladana waxa la socodsiisay maamulka waxa la yeeyay xukuumadda Soomaaliland bay la socodsiisay madaxweynuhu ugu horeeyo de nabad cidna ma diidayso marka arintu siyaasad way ka sareysa waa nabad weeye nabadna de cidma diidayso haba yaraatay cid diidaysa ma jirto ee waa tahay arintu waxay ku saabsan tahay tukaraq oo ciidamada labada maamul ee Soomaaliland iyo Puntland ay ku dagaalameen ee dhowr goor een wulina xaaladiisu ay taagan tahay maxaa nafa oo kasoo baxay ergooyinka isdhaafo qodob ah horta qodobada intee imika ilaa imika ay noognay waxa kamida maxabiista maxabiista kamida in xabada la joojiyaba kamida in la wada hadlaba kamida marka wax weeyaan maxabiistu waxaan ku rajaynayaa sidaan maqashaysnahay in wiigan soo socdo horantiis hadii la yiraahdo maxabiistii la islaafsan doono oo de aad iyo aad u qurux badan oo si ehelnimo ah oo walaalnimo ah in xabada in la joojiyo oo cid walba u dana in la wada hadlo haddii la wada hadlana waa aan heshiino oo de waynu maqashiisanahay in labada heer madaxweyne Muuse Bihi iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo heer maamul goboleed intaba in la isaga wadaynayo oo muxuu ahaa mabda' la qaatay u yahay wada hadal taana iyadana di waa wax wanaagsan oo positive oo iyadana yani imika abuurmi weeye oo jawigii colaadeed ay u bedelay jawi nabadeed iyada lafteedu taasaynu rajaynaynaa ma ka mid tahay qodobada lagu heshiiyey ama lagu heshiin karo in ciidamada la kala qaado oo meelihii ay hore u fadhiyeen wixii ka horreeyey 8 January markii dagaalku dhacay lagu kala celiyo sida beesha caalamkuna ay dalbaysay qolada kale ee Puntland ay aad ugu dhignayd wallahi horta wax weeyaan marka arinta dhinaca siyaasadda laga eego dhinaca siyaasadda marka laga eego waxa eegaysa wax la isku hayo maxaa la isku hayaa horta halkay sartu ka qorantay marka ugu horeysa halkay sartu ka qorantay wax weeyaan act of union ki 1906 heshiiska midnimada ee dhacay ee labadii jamhuuriyadood ee shanta Soomaaliyeed kamid ahaa ee xoroobay marka ay isugu yimaadeen ee kowdii bishii 7aad 1906 halkaasaa khilaafku horta fadhiyaa khilaafkaasna waxaan filayaa marka la doonayo in heer kama dambays ah xal looga gaaro wuxuu ku xidhan wada hadal buu ku xidhan yahay dooda maxay dii Soomaaliland iyadu way iska cadahay oo wax weeye dood ah anigu xuduudeedii halkaa weeye xuduudeedu dooda Puntland iyaduna wax weeyaan maamul goboleedkan ii sameysmay ayaan aniguna aragti qabaa laakiinse xalku wax weeye mas'uuliyadda Soomaaliya weeye inaanay maamulka Puntland ku eegin inaanay maamul weeye arintu doodu halkaa way dhaafsan tahay inaanay ku eegin oo ay muxuu ahaa wada hadalka qayb ka noqdaan way arinta halka laga doonayo laga gaaro waxa weeye wixii la isugu yimi ee imikana la rabo in muxuu ahaa lagu de maaragtay laga gaaro xal kama dambays ah iyadoo cid walba aragtideeda la ixtiraamayo Soomaaliland iyo Puntland ayaad moodaa intana ay gaar ku siisay markaad eegto wixii dhacayay iyo sida wuxuu socdaan iyo ergooyinkan dhaqanka iyo aqoonta iyo ganacsigu ku ogog lehe u kala dab qaadaya labada maamul marka iyagu ma la gaari karaan labada maamul sidaa iminkaba maxaabiista loo sii deynayo kale iyo waxyaalaha lagu heshiiyey inay ka mid noqoto inay ka heshiin karaan arrintaa kale ee tukaraq waa suurtagal waayo waxa weeye dadku dadka marnaba maanta Soomaali haddaad dib ilaa Jabuuti ilaa shanta Soomaaliyeed oo dhan cid kale xadin kartaa ma jirto cid kale xadin karta ma jirto way isu soconayaan way wada noolaanayaan xooluhu markay halkan abaar ka dhacdo halkaas ay u gudbayaan saasaa la isugu soconaya arinta nabadda marka arinta nabad waa ta ay odayaasha dhaqanku ka shaqeynayaan waa ta ay maxaydii xadka u sameynayaan ay xidhayaan nabadda marka taa de maamulada way ka caawinayaan oo dowladaha way ka caawinayaan waana waajibkooda laakiin arinta de doodeeda leh murankeeda leh ee haddii laga wada hadli waayo colaaddu ay taagnaanaysaa waxa weeye waa arrinta xuduudaha ku saabsan iyo aragtida xuduudaha laga leeyahay caalamkana way ka dhacdaa
laba dowladood kasta ama cid kasta oo jaariba de way isku qabtaa laba baroorba ayaa xadka lagu burbaa waa lagu burbaa laakiin sidee waxa weey wada hadal baa loo baahiyay ilbaxnimadu waxa sheegaysa in la wada hadlo ay sheegaysa ilbaxnimadu ma sheegaysa colaad imiga geeska afrika inuu aragnaa waxaanu aragnaa dowladii 20 sano ee isdilaayay Ethiopia Eritrea oo maalin kale ay soo furmay inta maxay ay xuduudii muxuu ahaa abi axmed intuu aragtay cusub leeyimi oo dabeytana ku qasbanaaday dhinacii kalena inuu la qaato maxay inoo diiday inagoo Soomaaliya inaynu heerka ka fikirro oo aynu lahano war saddex dowladood ma noqonaa saddex dowladood oo geeska afrika ah oo soo wada fadhiista igad oo walaal ah oo is aqoonsan ma noqonaa waxaanu jeedaa Djibouti iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaanu jeedaa saddex dowladood igad soo wada fadhiista oo muxuu ahaa foodkii kala bar qaata maxay inoo diiday marka aad eegto bisaylka siyaasiga ah ee hoggaamiyeyaasha Soomaalida isbeddelkan ballaaran ee Abiy Axmed Cali uu ka bilaabay gobolkan geeska Afrika sida kan Eritrea iyo Ethiopia oo kale oo durbay safaradihiisa dhaafsadeen ganacsigii diyaaradaha iyo isdhexgalkii dadku uu bilaabay in aragti noocaas ay qaataan oo ka soo degaan buuraha ay saaran yihiin maxaa u diiday maanta caalamku dhawaa wareegaya caalamku ma taagnaa maanta wareegii caalamku wuxuu soo gaaray iyo kacaankii nolosha cusub iyo wada noolaanshaha iyo isku noolaanshaha iyo wax wada lahaanshuhu wuxuu soo gaaray in aragtida Abiy Axmed oo kale ay timaado madaxdii kale ee geeska afrikana ay la jaan qaadaan maxaa u diiday iyagaaba walaal ah iyagaaba isku isra iyagaaba isku diina iyagaaba isku dhaqana iyagaaba wax kale kaxayn kara aanu jirin maxaa u diidaya haddii maxayda siyaasadii ay ku heshiin waayeen oo ay dal kaliya noqon kari waayeen maxaa u diiday inay noqdaan saddex dal oo walaala oo isbarbar taagan oo difaac wada leh oo maxayda arrimaha dibadda difaacda oo dhaqaalaha wada difaacda maxaa u diiday adduunku maanta wuxuu u socdaa runtii waa dabeyl cusub wuxuu u socdaa xagga wada noolaanshaha wuxuu u socdaa zero problem buu u socdaa adduunku marka waana taa aanu ku amaanayo Abiy Axmed aqli cusub buu keenay 120 milyan oo aan dikad lahayn buu talinayaa wuxuu doonayaa dhaqaalahoodii buu ka fikirayaa waxa uu inaga laynagu xisaabtamaya hadaynaan doonayn in layna liqo waynu qayb ka noqonaa aqliga cusub iyo horumarka cusub iyo wada noolaanshaha cusub iyada oo aynu nahay saddex dowladood oo siman oo walaala ah mustaqbalku wuxuu noqon doono isaga isqori doono mustaqbalku lagaba yaaba waxaan inuu arkayna wax ka sii duwanay inay soo socdaan waa tahay dhowaan waxaa magaalada Brussels ee waddanka Belgium ka dhacay shir laga hadlayay arrimaha Soomaalida Somaliland si toos ah ayay u cadeysay in aanay shirkaasi ka qayb gelin iyadana aanu xusayn hase yeeshee waxaa shirka ka og lahaa oo u dhowaa gudoomiyaha xisbiga UCID Engineer Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha khaatumo professor Cali Khalif Kareid oo kulan la yeeshay rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya ee federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo arrinta ayada ka war wallahi de marka dhinac laga eego de aragtida Soomaaliland taa waxa weeye anagu Soomaaliya waanu ka goonay oo muxuu ahaa waxaanu nahay laba kayaan iyo laba qaran oo kala duwan waa aragtida Soomaaliland taa isla markaana waxba ka dhaxeeya oo waxa ka dhaxeeya waxyaabihii adduunyada ay ku caawinaysay dalkii isku wada ahaan jiray Soomaaliya marka waxa weeyaan waxa kala laba ah wada hadallada ku xidhan muxuu ahaa haddii la yiraahdo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha bini'aadamka ee dadku lagu caawinayo marka aad dhinac ka eegto dowladda Farmaajo waxa ku ceeb ah inay tiraahdo special arrangement-kii yaan la siinin Soomaaliya qoondayntii gaarka ah ee Somaliland yaan la siinin oo annaga marka nin dowrsanaya walaalkii inuu ilaahay yaan loo dowrin waa dhibaato weyn marka taa lafteeduna marka aad walaalka tiraahdo yaan waxba horumarin yaan dikid loo horumarin yaan caawimaad la siinin yaan horumarinta laga caawin oo aad doonaysaa haddana inuu kula midoobo isma qabanayaa waxa weeye haddii aad doonaysaa inuu kula midoobo dhinacaaga waa inaad walaal ka samaysaa waa dhinacaaga ka soo dhaweysaa halka marka haddii marka dowladdu rasmiyan ay iyadu positionka ay taagantay leedahay anaga nama khuseeyo arinta Soomaaliya lagu qaybinayo oo ay dowladdu taa tahay oo ay qoraal ku dhiibtay oo ay muxuu ahaa xiriir ka sameysay haddii marka
قدومية فيصل علي ورابي يو قدومية علي خليف أي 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 كجلان دذال أي كجلان إن محيه لي دود السومالي لأن دينا عوضان يدنا يدنا أرن آدي أدونا سوية ولي به حد حد أركيسي صوركي سدح ذا ما لحظيه يجو ولا لا أي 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 سلاميين وحويان صور ضد بطنه الصومالي مرك أي دعوذين رجوا إنجليزي وحي جلسي رجاء إن لغة هذا دونه وحي جلسي رجاء إن اللي سوهم دونه وحي جلسي رجاء أه إن عراد لما هاي أي جلسي رنتي رنتي وا وحوين وا وخروح بطن دودا هدد اللي جلسي يصير فيصل دوديشو أنا وادي هاد بان وهر وأنا كنت هني ديني يا محاكم إذا وحبات كه شيء دل ترنيمو وأنا دل ترنيمو وحو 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 الواحد نقد بيننا دودا الصومالي الآن أه والله يا روحي أنا سين سنجار نصية ورنتينا يوروبيان يونيون كده اينو اغنى هي يقول هلكي تاغين وايليه ورده هذا الريال نو داي وحي انا انو سوماليلان سينينو انغا سينينا marka waxa weey qonta Soomaaliland u gaara iyada lafteedu halkay qayb ka tahay hadii Soomaaliland qontadeeda gaar loogu dhigo ta Soomaaliyana gaar loogu dhigo oo qof cid walba qorsheheeda ay ku socoto halka halka qayb kamid weeye een waxa goor loo gaari doona jaw wanaagsan iyadoo cid waliba xasishay oo stability yimi oo xaqi security ga xaqi horumarka xaqi dhaqaalaha waxa soo dhimiyado ay hagaageen in wada hadal dabadeeto la haleero runtii ta ay ugu gol xareen nimankaasi anigu waxaan u arkaa in ma aha rasmi waxa rasmi ma aha waxay soo qaadayaan oo dawladda afkeedu ku hadlimaayaan dawladdana wakiil ma aha laakiin waa odayaal Soomaaliyeed oo dadaalay laakiin waa siyaasiin سياسيين هذا لكن إيمك لماذا بدت بيمت إيمك حكومة دي ما بتريان تلك قارة وحيليه ومعارض كم دي هاي حسب قوتنا يوقع لها حكومة عدلتي حكومة بدرن حكومة بدرن تاي اللي فهموه سياسة العالم كانوا يكملها هاي بقى إن مركا إن محوها إن صاير بيزنس ودين على الصعوده بيزنس كي دولة ده ودين على الصعوده أو أفكار تعرفتين بس ليسو دولة تعرفتين ميلو قد بيسو ده رسمي أهيني إن يدينا السودان أو أي جلا جلايس أي سميان وهري ونكسن ورا أرنتي نوبة هنا هديك كله دي وحوي وحن نقول إن أون قرارات فر الجحر أي أو سدا أو قرح منو هري أيان نقول مركا وحوي إلا فرو أو إللي لا ضل فرو أو محوها هير بيرسنا لحتى الله وضع الله أو اللي يفهمه أو اللي يسوده أو نفسيا حتى نفسيا الله يستقبلك رو أرنتي أروح قبل بدأ أضي إن لو جتها نيدي تحي واحد كور هنتها واحد كور هنتها هلك أومان تا شركة كقريب قلي أما وفرماش الله كل ماي عارين تها الله وضو فايز على ورابي يضو عبد الرحمن عبد الله عشر شغلها قل كور ما هاي من الله ومحاوديدي محاوديدي محاوديدي هرتا هرتا مدينة جديدة مرة تين القاضي نظام ديمقراطية أو محوها بلادن وحنا يدوينه الرأي ليين إن يدوينه قاضي دكان وأي رأي كيشان يد لفتي ذوعي كسياسة قبل كرو قاضيسة عرقتي بس ما ينسى سياسة دي بقى يد اسميسة مركب هوي إن نظام كسي عادو ينوي وحلقيا بقول عليه إن الصومالية إن يكو أذاك تهاي الرأي كردون أو سوشيال ميديا صعدة أو ميديا ماس ميديا أوردن صعدة إن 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 كنت وخام بالغيا بقى لكن إنجو حزبين ولين هاي عرقتين ولين هاي وحن ولين هاي بريشر جروبس بين ولين إنترست جروبس بين ولين وحيا بعض إنستيوشنز بين ولين سيفل سوسايتي وحول قادة دي جيا مركب حبي محاو دي ديا محاو دي ديا إن وحا دي ديا إن سجا أو أن لكل من فرماشو وهلكن شو هيا وحلوين ديني وسوماليين هرتا تعرف تيجي تقرأ بعد إن لا يسقى ذيو إن نسومالي ونسومالي الله كل ماي إن لا يسقى ذيو قرض ويه تاسي ويدقن كينا بك بحسن تبا إمكا نينا تقرني سو صاحب هيدين يسقى سكولة هيدين ومانتا سومالي سومالي كرتين مية صلاة كلا بعيدة صح أديكو وزيرة أديكو مدحوينة تايل لك رسالة ويه إن تكلا يينان لاوين توي دور شامبركا لوجري وحبال لك الشيدري أو كان يكرت أساس سعودي إنك سؤال مرنا به إن ليس كؤا ذي قفنا بالقوة ذي إنه قرن دمسي هاي أما سومالا وحكرنا وصمينيو وحين أجنه قف كستو قاعد هيركا هير حسبي هير مذاحد إن إنه دلتشري هاي سيدا ما أنت في زلبوي هاي إنه نقول كرو قدومي عبد الرحمن نقول كرو قدومي عبد الرحمن نقول كرو قدومي سليمان نقول كرو قدومي باشا نقول كرو
oo ninkasta oo yani xil ka saaran yahay daljirnimo uu noqon karo waa yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland kulan uu toddobaadkan qabtay waxa uu ku sheegay in shirkaasi waa shirka Brussels ka socday aan wax saameyn ku lahayn ama ku yeelan doonin Soomaaliland waxaana doodeena ka dhex muuqata in la tagaa inay muhiim ahayd oo laga galaanka laga sameeyo sidee bay taasi isku waafaqayaan arrimahaas isku waafaqayaan horta danaha meel walba inaad loobi u lahaato ama dadkaaga ha noqdo ama dad kale ha noqdo inaad loobi u lahaato ilbaxnimo weeye danahaaga inaad loobi u lahaato marka uu wasiirku sidaa leeyahay anigu inuu sax yahay baan qabaa waayo waxa weeyaan haddii danta Soomaaliland ay ka arki weyday inaanay venuegaas aanay meel ay ka fadhiisato lahayn laakiin xagga saameynta saameynka saa lahaado marka ugu dambeysay yaa go-aan kale marka ugu dambeysay go-aan kale waxa le cidda wax bixinaysa cidda wax bixinaysa baa le ciddii wax bixinaysay warqad keliyaha ay noo soo dirtay oo ay tiri shirkaa ka soo qayb gala waad ku qasbantahay haddii kale waxba idinsiin mayno miyaynu haynaa ma jirto marka waxa weeye Soomaaliland marka kuma khasbana laakiin haddana Soomaaliland danay leedahay saaxiibay leedahay lobby bay leedahay marka inay lobbyga ama Faisal sameeyo ama cid kale sameeyo ama Cali Khalif sameeyo oo danaha dadka degan Soomaaliland lixdeeda gobol weliba waxaan si gaar ah ugu sii faraxsanahay maanta Cali Khalif inuu u tafaxaytay danaha Soomaaliland inuu wax ka raadiyo inuu wax ka raadiyo waa arko mas-uuliyadiisa inay tahay weliba gaar ahaan gobollada bari oo aynu ognahay inay horumar badan u baahan yihiin inay qeylo badan u baahan yihiin inay wax far badan u baahan yihiin marka lobbygaasi runtii uu taagan dhinac buu Soomaaliland ka baritaaraya arrimaheeda Cali Khalif waxaa Cali Khalif waa gudoomiyihii ama madaxweynihii khaatimo wada hadalla ayaa Soomaaliland u socday aan weli laga midho dhalin oo waxyaalihii lagu heshiiyey aan weli la gaarin inkastoo la heshiiyey madasha noocaasna waa tigay shalayna magaalada laascaanood kulankii khaatimo baarlamaankiisa waxa uu carabka ku dhuftay ku celceliyey inaan lagala tashan amuuraha tukaraq iyo dagaalka iyo waxyaalaha la midka sidee bay waxyaabahan isku waafaqayaan wallahi say isu waafaqayaan horta waxay marka ugu horeysa in heshiiskii Soomaaliland iyo khaatimo la heshiiyey oo si mabdiya loo heshiiyey taas waa xaqiiqo cidda farsane ma jirtaa ba yaraatee laakiin heshiisku dee process buu qaadanayaa fulin buu yeelanayaa waxaynan kaloo aynan ila weynin xukuumaddii heshiiska xidhay ee mabaadida heshiiska ay isla saxeexeen Cali Khalif gudoomiye Cali Khalif xukuumadda waqtigeedii baa dhammaaday xukuumad cusub baa bedeshay xukuumadda cusubna runtii dee waqtigeeday leedahay marnaba maynan ka maqal Cali Khalif isaga oo leh ma garanaysaa qodobkaas waqtigaas loo qabto waqtigaa kuma dhicin laakiin waxaynu ognahay in processki uu socdo oo uu si wanaagsan u socdo aragtida ah nalagalama tashan wallaahi xaq buu u leeyahay inuu saa yidhaahdo sababtu waa maxay inagu wadan dimuqraadiya baynu nahay wadan dimuqraadiya baynu nahay inaanu aragti kale yeelano oo aragtidaas midix iyo bidigba ka timaado oo ay santarka isugu timaado waa waxa weeye waa halkaynu go-aanka saxda ka gaari karno marka anu waxaan qabaa in Cali Khalif la dhegeysto hadalkiisa in la dhegeysto oo madaxweyne Muuse Bihi iyo xukuumaddiisu inay aad u dhegeysato in laga garaabo in wixii la dedejiyo waxyaabaha qaar baa fulinta ku xidhan waxyaabaha qaarna waa constitutional waa the story marka mid walba procedure iskeeda la qaado wadooyinkeeda la maro loo sameeyo road map sax loo sameeyo oo la yidhaah halkaas ka bilaabmaya halkaas ku dhamaanaya ayay aniga ila tahay oo arintaa doodaa gudaheenu ay xidhanto oo wax la wada yeesho oo wax alla wixii tabashooyinaha meel la saaro waayahay dadka qaar baa waxay ku doodayaan in arrimahan nabadaynta iyo ergooyinka Puntland ka howlgelaya iyo tan galaangalka ee shirarka noocaasa ay dowladdu u dheedu lahayd oo dowladdu wixii ay lahayd ay cid kale u daba fadhido wallahi dowladda mid haddii la amaanay in mid lagu amaanaa fiican in maanta ay maxay ahayd cid kasoo wax la qabanaysa cidda loobi sameynaysa cidda xiriir sameynaysa cidda tala keenaysa madaxweynaha waxaan ogahay 24 saacadood albaabkiisu inuu furan yahay oo waxgaradku ay la xiriiraan ay tala sameeyaan isaguna wuu yeedho oo dee ay ugu dambeysay tii Ismaaciil Buba ay ugu dambeysay runtii taasi anu waxaan u qabaa inay tahay wadatashi qaran dastuurkeennuna dee taas u dhigaya
دستور كانوا حكومة ليسي وضتاش قرن دستور كانوا كم مصر ليسنا winner takes all إن كقول يستوى حرن غاتو لكن وضتاش قرن أو هيرك الدولة مر كان روحان قبائل وحن ويس ما يستريان وين يسقر قريان وحان قبائل وحن وبهنت صبر صبر يا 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 إن ليس نجستو يا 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 مارت إن ليس فهمه يا يا ترى ذا لفت هذا إن أي حكومة فريسو فريسو وحي وحيد مركا وقت كذا تاجر وات هاي مكورة موقتا إن أي صورة قلت هاي إن كلن كان علي خليفة قريت يو فيصل على ورابع أي لا يشين فرماشو إنه جوجل حال أو نقطة أو دبها أسي حاله كلنا يسوي ميدان مدحوين موسى بيحي عبدي يو مدحوين فرماشو مستقبلك وا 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 صورة قل هذا الحين ترى أدب وبدن تيمك أو إمك كور با هذا الحين تو ويب بطنيد واحد من اللي إن لنا سومالي لان يلنا سومالي يبا لبضة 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 دولود واحد من اللي إني إني فهمين باهذا اللوبة هي وضع هذا الذي إنت بلوفر يضل القفة إذا سنة يسوابي وضع هذا الله رأي تشوك سيديك وأدبا اللوبة هي سومالي لانا يعني هيركا ويك أبسلاتي إن أي ولا لدو سومالي الله حضلان وأنا ملك لألبابك لقراعين ولا الله الصومالي أنا وحوي واجب كوديني فهمان ورمانتها ولا الكاد لبوك لبوح كوقف لنا إذا وضع حلين إن هنا إنه فهنه لبوح ينوقف لنا إنه ملك رواري إنه إنه حمر وحلا يا مقدسه يو يو دولة إذا إنه كله اللي عنه إنه كوري تطبيع الله تنسى النهوض بينه إنه تبدأ دوري لي مركا كون إنه حوض الله ناي هدي كون إنه أينو كرتين وينو دا كوكرتنا وهذا هذا أينو أينو برونو لكن وهذا هذا الكاسم يحب بعيا وهذا هذا الكيهرة إسكعيا يريش يكوها وهذا هذا الكنو يحب بعيا رول ماب خريطة خريطة بو بعيا هي ويحب بعيا هي هذا هذا هذه الله يقانو أيو بعيا عدة ما نقاطة إن وحي الوهر فيه أي فريان وده إيجاد وسكيسو ayuu yuu baahan yahay wada hadal rasmi ah loo baahan Soomaalidu iyadu sida Itoobiya iyo Eritrea iyo kale dhexdhexaadin laan ma heshin karto wada hadal aan kale dhexdhexaadin bay u baahan yahay way wax weyn wa heshiis masir iyo wey marka in maxayday road map ay yeelato oo la garanayo halka ku bilaabmay halka ku dhamaanayo oo la garanayo waxyaabaha lagu heshiyay sida loo fulinayo iyo cid walba waxa laga rabo inay fuliso ayaa laga rabaa iyo cidii waxan dhexdhexaadinaysay iyo cidii waxan damaan qaadaysay ayaa la rabaa sharciyad bay u baahan tahay runtii war murtiyadkii ka soo baxay shirka Proxalis qodob muhiim ah baa ku jiray oo arintaha ka hadlaya oo ahaa in dawladda federaalka ah iyo maamulka Soomaaliland ay wada hadalladii dib u furaan oo soo cusboonaysiiyaan rajayntii lagbad ka qabtaa adigu ka wax garad ahaan in wada hadalladaasi dib u qabsoomaan oo ay natiijo dhaliyeen ka duwan tii lagu hungoobay ee hore horta taas waxan bay aanba qaaday shirkii lanan shirkii la dhanay 2012kii 2012kii ayuun bay aanba qaaday runtiina labada dowladood waxa ku waajiba waxay ku waajiba inay wada hadallo dhab ah galaan ما هو وهذا هذا الوقت جالسة. محد وجه يداو وهذا هذا الله. وهذا هذا الله دبقة. مركي أنا جي إجس صوقه. ولا كي إنا لهشيو. ولا كي إنا وهذا هذا الله وهذا هذا كي جا هشيس كده ما هذا. إك هدي الله يراه ذو مثلاً هدي تسومن لا مركت ما يقول عضو. أو إن لك على طول ده شلي بقى إريتريا يو إثيوبيا كرتكي. شلي بقى السودان يستوي السودان بقى كرتكي. إن محوها. قارك لو يسوي مني. قارك لو يسوي مني. oo kurwaatiyadii maantii weeyto aynu ay dadka Soomaalidu aad iyo aad u socdeen kubadooda ayaa kamid ah marka wax weeyaan inuu wada hadal wada hadalkaasi uu dhalo heshiis waa muhiim heshiiskaas wuxuu doonaa ha noqdo heshiiskaasi inuu heshiis dhalo laakiin waxa ceeb ah inaan soo toosno halka iska soo eegno ayaa ceeb ah oo mid keenbo fusho ka kale inuu dhinto oo u haysto ilaa uu kala dhinto inaanu noolaan karin laakiin waynu wada noolaan karaa inagoo heshiisa waxaynu ku heshiinaba marka haddii dowladda Soomaaliland la qaato oo aanu goono dawad dood ku taagan sharci iyo sooyaal iyo taariikh ku taagan haddii qolada kale doodooda iyadana la eego iyaduna waa dood aan dhaafaynin war aan isku labadii dal inagoo ah aan isu nimaadno halka ma dhaafi karto
أو سومنلاند دي لغو خاص بكرو إني ما ملقبلات تدو هذا من لحد نقطه ويده هربوا ما يهين أو وحن إدين كومبا سومالي يسقيب غبيه أو تاسي سومنلاند ما خصيصه رنتي هدي قرأت كهالك قارو مسؤولية ده صارن لبده الدولة ده عالم كوي لغو خصلي عالم كوي لغو خصلي مركي الدولة ده إنه قاعد كروا مسؤولية ده هس إني وضح لهن عالم كانوا ويردان أو أي لحظان ور إن محوها هنالدح شوقه أو وحنروك على قاضو دي واحد وين والبحنيمو والبحنيمو وأنا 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 أرين إنترناشنال لوج ده سويس جلسية ده قرمد مدوبي يده إلا إيجاد وجوه سيسو هيركا وجوه سيسو شرعية ده تيجي تون تادي لايرا وتهي كاسي وحوها مصطفى عبد الله جامع أو لو يقال إنه مصطفى كيت سنة وأنا دكتورة أو أريمها سياسة يو أقونتها وقول كلا كنا لكن أكون المجال ده حرجيسة وانو لغرفيني نيا مرها كوسابسن إرجوين كيو خلاص تبقى هذا يي مجالوين كحرجيسة يجروي أما جروي يي حرجيسة إيو شركة بريكسليس كارهان كنا كي كده حقب سومي كتوميها حسب كا معارض كاه وعيد يا فيصل علي ورابي إيو بروفيسور علي خليف قلايد وكنا ليا شيء مدحوينها فدرال كسوماليا مدني محمد عبد الله فرماشو أدب مستفى أمها سنية أدقى مضانينا دي يعني أنت عينو تبقى هرمينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.